هرجيس إلا إمك ميهد ماريه بيها سين لها ماريه بيها سين لها إنت عدوها قربح لها إلا إمك ميهد سبب تقوى ماريا ما أنت شوقة إن وكالد بيها هرجيس إلا حكومة دي سيلاي دبيا قديري وشوقي تضبط سنة وين قنيسة تضبط سنة هرجيس بيها تكون سين ويدي كم سين كرتيد ما أنت مرك حكومة دي كل ميحل قدر ما أنا يو مسين كرتيد تسوى عدان كو تابا هيدا ويقب تهرجيس إما كمال دو يدوحان تغي جيد ديبلان تغي بياشينا بيا سوى مري تشري مركي هوري بلوشة دا قرانا إيسا بياشينا بيهو بياشينا ويكو هكين تشري مال دو يدوحان تغي تدويني هي بياشينا أو ويالكي أي دانسان ايين أو ديرا دي مركا سارة دي محا دعي وحالي يقولي بيها هوا بانوشو بويد بابا نوشو بتابا بياشينا لفتر كيسي بيه وبويد بانوشو بتابا يعني هنا يا هرجيز كده رومانت هاي بيه أي لين نقول عاوي لعكت لين نقول عاوي وحي نقدر إن دي جا كي أي بيه كإيمانيين أي يقولوا كده الميهين كل أنتوا عنا ونا أكسن دعوة يال ملك استون دجلة شان قاد سان واحد كسر دوتهم برنامج كحكسي دعوة على بقى دعوتهم تلفزيون كسيبيا قريبتنا واحد مرتي وقع نور حامد وآه قدوم يك حجان كقبل كمرودي شح يحس بقى معارض كوعد واحد نكور يسون دونا حالات الجودة دلك سيجارنا تن قبل كمرودي شح iy xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada reer Soomaaliland waqti hadalkani ugu horeen nur soo dhawow waxaan aniga daawadayaashaba markii hore warbixin gud naga seesay xaaladda guuda dalka si gaarana ee ta gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Hargeysa bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay ba mahadle saxafi xudayfi waan ku mahadnaqayaa barnaamijka aad ugu casuuntay ee qiimaha badan iyo dhamaan baxda CBA codka bariga ee telefishanka codka bariga waradin mahadnaqaya dhamaantiinba ee kamaramaanka yaadiga waradin mahadnaqaya sida aad noo sharafteen aad noo igu soo martay qaaday barnaamijka ee xogside dhalinyarada gaar ahaan adii weydiisay ee gobolkii Qusayay ee Maroodi Jeex ee hadii aan ku horeeyo xaaladda guud ee gobolka Maroodi Jeex xaaladda guud ee gobolka Maroodi Jeex waxay kala siman tahay xaaladda oo Soomaaliland maanta ku jirto waqti haadirkan oo ah run ahaantii hadii aynu eegno dhanka siyaasadda hadii aynu eegno dhanka dhaqaalaha hadii aynu eegno dhanka wax soo saarka xaaladda ay gobolada kale ee Soomaaliland ay ku jiraan ay iyaduna kula jirtaa gobolka Maroodi Jeex oo iyada qaar u sii dheer yihiin hadii aynu gobolka aynu guud ahaan isaga si guud u sheegno gobolka Maroodi Jeex horta waa gobol ballaaran run ahaantii oo ay degmooyin badan hoos imaadaan caasimadiina ay ku taalo culayskii caasimada oo gobolka haysta haddana kamu helin wixii uu ku lahaa Soomaaliland iyadoo xaalado iyo duruufo kala duwan ay ku gadaamay yihiin gobolka oo dhankii xeerkii caasimada oo kale in caasimada iyo gobolkii la kala saaro waayo gobolka Maroodi Jeex marka Soomaaliland dadka Soomaaliland laba loo qaybiyo qayb baa ku nool gobolka Maroodi Jeex haddana waxay wax qaybsiga saamiga haday kuraasta wakiilada noqoto iyo hadii ay noqoto budgetka caadiga ah waxay wax kula qaadataa sida gobolada kale oo kale marka baabulayshan ahaan kuma qaadato dad kuma qaadato laakiin waxay ku qaadataa sida gobolada kale u qaataan marka iyadoo culayska ballaaran ay dadka degmooyinka caasimada Hargeysa degani ay ku qabaan oo ay saamigiina kala siman yihiin goboladii kale culayskii dadyowga Soomaaliland ee gobolada kale ku noolaana boqolkiiba konton ay Maroodi Jeex ku nool yihiin culayskaasoo dhammi wuxuu keenay inay yeelan weydo baahiyo badan oo ay qabtay marka gobolka Maroodi Jeex degmooyinkeeda qaar aad bay u liitaan imika degmooyinka Sabo Wanaag oo kale iyo Salaxley oo kale iyo Farawayn oo kale iyo Daara Salaam oo kale iyo waxa jira degmooyin gobolka Maroodi Jeex oo aanay xataa baahiyaha gobolada kale ka jira aanay ka jirin sida caafimaadkii oo kale waxbarashadii oo kale adeegyadii kale bulshada oo dhami aanay ka jirin oo degmooyinka la iska ilaaway imika hadii aan tusaale ahaan ku soo qaato degmada Farawayn oo kale degmada Farawayn waxay hoos timaadaa gobolka Maroodi Jeex wax loo qabtay iska daaye waxba lagu ma celiyo Daara Salaam oo kale imika waxa ka imaadaa biyihiiba degmada Daara Salaam ka imaada waxba lagu ma celiyo dhaqaale ahaan
يوح صوصار كاكسو بها حتى عشورت وحبالو قمعيليو مركا قبل كامرودي جيح ديق موين كيسو سلاح ليوكنا وحبالو قمعيليو مركا ديق موين كي قبل كامرودي جيح ويكوهس دلميهين عاسمتي وهي قبل كي عاسمتي ما كنحت هالا عريس بدن باهيستا عريس كان فراح بدن ليوحو كيانين ديق موين بدن لإلهو مركا باهيو رنكا بلوشيد عوي قبتا قبل كامرودي جيح ده باهية كارو كو قدامن أو عادي ينوي جران أو إلي عاصمة ديو كاري أي نقطو إن قبل كي مرود جيح أي نقطو ويدا لفتر كي واي كو نحن بلانتو وانو قبل كي أود بدان يالانين أو عاصمة دي أود دي أودان أي كلاو ريكتو هدي أن قبل كا إنتا قبل كي مرود جيح واحا كارو قبا ده قبل كو حلية هاي حدودو لية إن خيرات بدن بولية إما قبل كي مرود جيح وقويقا هدي عديكتو أوكالي خيرات بدن بكو جيلا maalin baa waxa dalkaysa xukuumadan kulmiyeyntii ay talada haysay ta horta marka aan wax soo saarka la sheegayo iyo horumarka dalka waxa ka horeeya dhisida bulshada iyo wacyigelinta maanta waxa dalkaysa meel khayraad laga qodayo ama macdan laga qodayo oo intay shirkada ajaniba dad soo kaxaystaan wasaaraduna ay u soo qorto warqad ay toos meeshii u tagayaan iyagu ay la baxayaan taa aniga waxaan qabaa hadii maanta qofba khayraadkiisa yar la soo baxo dan 230 sanana way u jirnay 230 ka sanana waxaynu ka shaqeynaynay inuu waxaynu sugeynay inuu nimba maalin khayraadkiisa la soo baxo de anigu waxaan qabaa inaan ilaa imika bulshada madaxa la isugu gelinayo horta marka bulshada la dhiso aya khayraadna la soo saari kara meelo badan oo waxa jirta ay dawladdu intay khayraad shirkada tageen ay hadana dib uga soo noqdeen tan waxaan qabaa inaanay maanta Soomaaliland ina xilligi ay dawladdu gacanta ku wada qaban lahayd ee wixii deegaanka u leeyna loo sheegi lahaa wixii aan deegaanka lahayn loo sheegi lahaa horta dadka la dhisi lahaa ayaa la taagan yahay iyadoo khilaafkii kale ee Soomaaliland haysteena uu ka jiro marka hadii aan xaaladda guud ee gobolka inta ka yimaado waxa jira un baahiyaha guud ee gobolka Maroodi Jeex haysta inta u badan ay keentay intana xukuumadda kulmiye ay jirtay way bulshada hadii maalinba meel loo daaro wax jira khilaaf dhul ba jira imka maxkamadeen oo kale khilaaf dhul laba reerood ba dhul isku qabsanaya maxkamadihii aynu de waxay ahayd inay maxkamaduhu deeyno kala saaraan dadka ama dacwada la dhageysto waxa jirtay inaan dadka la kala saano dad 30 sano ay ilaa imika ay isku haystaan dad dhulkoodii waxa jira inta la xayiray ilaa imika ay xayiran yihiin bulshadii markaa waxa jira inaan bulshadii maanta id kala saartaaba aanay jirinba bulshadana wacyi la'aan baa hayso oo haddii ay laba qoys isku qabsadaan dhul reera in laga dhiga maaha reero waaweyn oo isqabsaday waayo in haddii ay doorkii dawladdu ay qaadan weydo inay bulshada laftarkeedu wacyigelin ku qaadato oo aanay iyagu aanay ka dhigin ishiyu ballaaran marka khilaafyo fara badan baa horta run ahaantii jira caasimadana baahiyaheedu aad buu liitaa iyadoo tii gobolku ay halka marayso oo aanay caafimaad waxbarasho biyo waxba aanay haysan dawladduna aanay waxba gacanta ugu haynin intaa yare MCH-yada ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex ayaa caafimaad ahaanba intaasna donoriska iyo hay'adaha waxbixiya ayaa intaana inoogu deeqa marka wax kar oo ay dawladdu dooray ku leedahay xataa gobolka Maroodi Jeex ee caasimadu ka jirtay ma jira maanta run ahaantii way haddii aan u soo noqono Nurow dhanka ee caasimada oo kale aad waxay dadweynuhu u tabtaan oo kale ay uga cawdaan dhanka biyaha Hargeysa waa magaalada weyn dad badan ay ku nool yihiin bal dhanka biyaha kale maxaa laga qabtaa islaam bismillaahir rahmaanir rahiim aad baad u mahadsan tahay xaaladda biyaha caasimada Hargeysa run ahaantii horta waa xaalad aan lagu guuleysan muddo dheer caqabad ka timid cidda gacanta ku haysa awgeed Hargeysa xudeyfo waxa lagu sheegaa daraasadii u dambeysay 78 kilometer in caasimada Hargeysa ku fadhido 78 kilometer caasimadaha geeska run ahaantii horta Muqdisho kale Hargeysa ka weyn 8 kilometer bay ka weynta waanad garanaysaa baaxadda ay leedahay 78 kilometer oo fadhiya baahida ay qabto waad garanaysaa biyeed marka iyadoo wax ma in badan la caawiyay Hargeysa dawladdii kulmiye mashruucii xunba weyne ayaa laynaga caawiyay oo ay caalamku ina siiyeen imikana mashruucan dambe layna siiyay xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi labada kulmiye ee xukuumadooda kala dambeeyayba
ويكون جول درايستان إني بيسيان واحد وجد إمك إن روما لسومري إن جدبلة يهرجيسة روما هرا مري وبيها كهنا رومي هي هرا إنت لقى جورة أيا كوي تنبلو جورة إلا يمكن واحد بس بيبدرين وسيستم كي هرا أم بلاير جديدي سيستم كي هرا أم بلاير جديدي مركا أنا كواحد إلى تهاي هرجيس إلا إمك مي هيلين ما يركي بيها ما رهي بيها سين لها ما رهي بيها سين لها أنت عدو هكر بحلها إلا إمي كمي هيلين سبب تقع ما رهي ما أنت شوقة إن وكالة بيها هرجيس إلا حكومة دي سيلاي دبيا قديري وشوقة تدبس سنة وين قنيسة تدبس سنة هرجيس بيها تكون سين ويدي كم سين كرتيد ما أنت مركح حكومة دي كل ميح القدر ما نيو مسين كرتيد تسوى عدان كو تابا هيدا ويقب تهرجيس إما كمال دويدو حانتكي جي ديب لانتكي بياشينها بيا سومري جري مركي هوري بلوشادة قرانا إيسا بياشينها بيهو بياشينها ويكو هاكين جرين مال دويدو حانتكي ددوينيه بياشينها ويالكي أي دانسانيين وديرا دي مركا سارة دي محا دعي وحال يقولي بيها وابانو شب بويد بابانو شب تابا بياشينها لفتر كيسي بيهي وبويد بابانو شب تابا يعني إني هرجيسي كو ظلمانت هاي بيهي لي نقول عاوي لعكت لي نقول عاوي وحين قدر إن إندي جا كي أي بيو كإيمانيين أي يقولوا كده الميهين مركا يعني بلشدو وحى كلا ساري لا راي بليها بيها بركتر كوجا لسوحو شيء يعني بمك بيها صاق راعية أودا وكسوة طورية أي لسوحو شيء بيها مركا لسوحو شيء أنا وأكون قسمتها مركا لفرو حوق بين قنايا وتسوارهم لكن بيا بلارين لجو جوليستي أو عاصمة لجو جوليستي مطالو تدباتن إيه سيديد كيلومتر با ويالي تدباتن إيه سيديد كيلومتر واعبا بغول كيبا طبان بما هوا بغول كيبا طبان بما عاصمة دا مركا سيداد راديد عاصمة دا بيها اي قبطو وهم بي آنقا إلا تهاي إلا اي هشو عدي اوها كربحي لهاي العاصمة دا بيه دا او دا إناقا سميسان كرنا إمكا اديو دا أفريا لحدين مليان او دولار بينا وعاوس قال يا إسلام إن دير يا إن دوين عربي عجب ولا سوك انتري بيا لي نسين لي عسما ده حجيس كده إن جماعة إن جماعة نصيب ونعكسنا إن جا كان نصيب ونعكسنا لكن وين جماعة مل ونعكسين إما كأدي سبب أو كلا واحد شيء كان مركي بيا بلارين تدمبل لجو إنك صار يده بيا إن بيج كشرين مركي بيا بلارين تدمبل لجو ودي كنت مليون دولار بكو بحاي هذا أدي سبب ده سوين مركا إن جماعة نصيب في أنا عسما ده حجيس كأفريقيا بل هرجيسك هقروح بدل way koreen wixii gaarka loo lahayo taas ma sha Allah way qurux badan yihiin laakiin waxa ka maqan wixii loogu qaban laha iska waxu qabsay iyo tabaruc iyo wuxuu loo ilaalin laha caasimada hata lacagta lacagta dakhliga inaga soo gala een wakaaladda biyuhu kuma dhaco miisaaniyada qaranka demoy ma Allah miisaaniyada qaranka ma muuqdo een marka hadii aan miisaaniyadii ka muuqanin deegaankiin aanu ka muuqanin caasimadiina aanu ka muuqanin deeso xukuumadda kulmiyoon jeebkeeda kuma dhaco caasimadiina saasay oo manta imiga waxa laga jaray xaafada abijiray baa laga jaray xaafad kale la siinaya waa biyo la xambaarsan yahay maalinta maalinba halkii la joogo ay biyaasi la joogan maamulka wakaaladda biyaha marka inaan caasimada hargeysa aanay ila imiga helin عدي أش قين لهيد، كذا لعكتي لجو بحية هذا وا بره هراي تكتاي، لكن ما يهرين عدي أوه هجر بحية لهيد حتى هدي أي لعكتي هذا يعشور تي هذا يو دخل جا وكارته كسر كلا، ما العقل جدا يا مشرد، ولا جق هذا تتك، لعكتي لجق هذا ما دامو أنت أنا ما لنا بكم مقر، وكارته بيها وادي قاركي، وسيدي لقول سين شينه، لما بدري وماشي وسيرده وقفاش حمله، لقال أنا وسر كلا، ده هالكي مرتويه. meelay martaa ma jirto shaqaalaheeda lacag looma kordhin oo de maanta shaqaalaheedu ma aha een imiga shaqaalaha shirkada private ka de lacagta waa loo kordhiyaa qofku halkii uu ma taagnaado wakaaladii biya shaqaalay wax kuma qaban caasimadii wax kuma qabto deegaanka ay biyo ka imaneen kuma qaban hata de mashiina yaalo oo de ceelasha yaale saliid baa lagu daadiyaa deegaanka Soomaa hata wax yar oo saliid lacag saliid aad ay lagu ma celin wallahi hakraday marka caasimada run ahaantii een baahideeda biyo heerkii wuxuu hooseeyay marayaan hadii aan sidan wax laga bedelina oo aan madaxweynaha muddada u hadhay isagay taariikh u noqonaysa aan wax ka bedelin maamulka wakaaladda iyo nidaamka wakaaladana aan u faragelinin anaga waxa noo muuqata inaanay caasimadu biyo helin sanadada soo socda hadii la xidhaado in
سوقي وهاني يدنا سنة كار مصيبة كنت مواكي قبتي ولا وهم كرسمي سعودا رسمي سوقا سو سعودا and بشوف ربنا بارهم تقول عن عسان شرتي هالكاسي وأن المعلومات كذا كلها سو بحاجة لو أنا دور بلادو كهرو حي من خلاف ده حي دولة دي هاسة عمر خاسي أرين تقدرس كوادن الشعب بدنو عبني يبلاركي بل يدنا محط كلا سعودا هالكا بسم الله الرحمن الرحيم وسؤال في عرفنا هانتي سوق واهن وهو هاد قالة أي سومالي لان أرامي يو أدوجيس كأفريقيا يسكرها سومالي لان وكتيرسي ومع سومالي أرامي نقالة في عن بيالي قدر كي لهي أي قدعي سيدا يوحود عين يو يدوا والو غيو يدوا حويان قدر ما قدعي وأكيد جبت سوق واهن نقول كي دولته وحنا وحلا هادد وينه وحنا دولته على هيد مركا أدقو أنتي تدخل هايين ويبلعبين ولا وضع يجو جب كل وجهين لكن يمكن واحد يسكو هاي نشقتي سوق واهين يا شركة اللي لودي بيبع دوان يسكو هاي سوق ولا نقال أبدا أيو نجاك فديها ولو أنت يمكن أنا جناح سجين وأنا صار دك سنة إنه أشاني بكي أيام إن غرب حيبة شقدي واحد أركيسا سوق لنا أو أي أشاني ميران مهرة دكوا هايستان والله إن غلب حي شقدي ويا مليهم بولا سي يودد إنه هجو وسارد كان عسيد أو دت كي أقوم تقولها أي شو كان مشرتو دت كي أشاني بكي واحد إن غلب حي شقدي دي بيجي دي بقى مرجع يدور شقدي بلا إن غلب حي أو شق هوسات كيار يدتها إن شق هوسات كان إن daily life كي كولي جايو دتكن مالتي إسكا شقيستا تاسوا وده أشان بجيب جيدوا دولة الدين يوقتها يين كلام مو أوجيانو لكن ده بلشده الحديدة ولا أوجي هو ده أتسامين حوجة أي على وياش سوق واهم إنه كتير سنة سوق واهنا ده وكين نجيب جبتي مركا إن هدي ما أنت الله بلعبي أو واتين أشقد الله دقي دولة ده هو سيء هولها جود بيسيستي نقول بوحلها عن كان عنو شركة شركة ده نوديب شركة ده نوديب أذو قط ما شركة بالوديبي شركة اللودي بيع أنا وكحس بياهان وأنا كهذا وحنو دوار بالعدي أذن تان ودي بقو هرت تاتك بلوش هذا وايد أذن بدل ما نلوش هذا دوار كحرنيت حتى شقارة سوق أو شقة تجي نلوش هذا كحرنيت مركب ما دامو أي شقارة كحرنيت إن هرا لورد يسا أنا جميل نواحد أنا جين هرا لورد يسا أنا قو باهيدا تاتك إيجينا يا حالا دل كوشرو حالا دا ودل كوشرو إذا قالهان أنا قو إيجينا وحنو أنا قو أنا كتور بدني وربال هرا ودي سا خلاف كهذا بيجي مركا إم كانوا ويسعتها مال في عنا ويمريسا ده واحد إنه كره شيء إنه عدا عنده كويسة إنه هرقو قبنا دوران تتكبرنا خوجنا عسنا يا طاح يا غير كيسة يو حرشات يا خوجنا عسنا يا إنه هرقو لما يستران سوق واحد ديلا هذا وعي أنت عادي إنه كنا معنا حالات الجبل كمرضيتشة كل نرى ليران وطود حسب يقعد كتر سن dan yarada reer Soomaaliya inta badan waxay ka cawdaan durfa aad u qallafsan oo kamid tahay shaqalaantu sidoo kale dhanka xilalka dawladda oo yiraahdaan shakhsiyaadan da'dayd ahayn oo 40 jir iyo wax ka weyn ayaa xilalka loo magacaabaya kuna soo qaadanaya dhalinyaro ahaan oo kale sidee dhalinyaradu durfaasi kala duwan ee ku gudaman ay uga baxaan una helaan saamiga ay dawladda ku leeyihiin iyadana bal xaga dhalinyarada waxad ka oranayso su'aal fiican runahaanta dhalinyarada xaaladda dhalinyarada Soomaaliya horta horta waxaynu leenahay marihiin dhalinyaradu meel ay ku tiirsan yihiin oo cid gaar oo dawlad ama dawladdiyo kala dema ma keer garaynayso waayo in xilal soo gaara iska daaye dhanka shaqada baahida shaqada qofka wax laga qabtaa wixii saameyn kula laga qabtaa imiga dunida wada arkay in shaqaalaha janibka wal cashuurade imiga maanta Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa shaqaalaha meel kale ka yimi waa farabadan way muwaadin ka xaq la siiya imika waxaad arkaysaa shirkad ba keensanaysa shaqaale iyadoo ka heli karta Soomaaliland ay shaqaale keensanayaan way wasaaradihii ku shaqada lahayd cidii shaqada lahayd ma ogaba wax dalka dhacayba marka dhalinyaradii inta aan shaqo la siinin caqabadaha uu waaweyn haysta waxa weeyaan horta dhalinyarada waa la hagaa dawladda waxa loo doortaa dawladdu way hagtaa dadka bulshada oo waxay u tilmaamtaa wadada la marayo maanta de dalku wax soo saarkiisu ma fiicna oo wasaaradii dhalinyaradu xoog uga ka faa'iideysan lahayd
هدي ما أنت لا إله هذا إن خيرات هلا لصوب بحنا بلشدي ما وعي قشنا أو خيرات كي لا لصوب بحلا يصير هذا بلشدي ما وعي قلنا هيسن مركز الدولة دي بوحي قبت دور كي هرت اللي يرد تسيل هيد وتضع أي أم رئيس هرو مركز أو حصصار هدي لا إله هذا هدي قفك هندسة لا إيمان إما خد صالحان قف هندسة لا إيمتي شركة ده وين بتشردي سومالينا shirkadaha si marmarka qaar kood bay caqabad ku noqdaan dhalinyaradi hadii qofku hindisiisa la yimaado hindisiisa meel u dhaqaajinaysa ama jirto Allah wuxuu dhaqaajinaya marka dambe shirkad weyn uu baa kala wareegayso saa ku qaadanaysa marka dhalinyaradu horta ma hayaan cidii ka qaban lahayd caqabadaha kala duwan ee haysta idibada ka qaymanaya sida darteed dhalinyarada Soomaaliland waxay u baahan yihiin inay helaan marka hore dawlad baahido ka shaqeysa laakiin dawladdu ba waxay u taqaanaa ba dhalinyarada qofku marku konton jir soo gaado konton jir ee waxa la qoray dadka xilalka haya qofkii konton jir ba waxa la qoranaya waa qof dhalinyara dhalinyara ma aha u dhaafay shan iyo afartan jir wixii ka weyni dhalinyara ma marka baahiyaha haysta dhan walba dhanki dhaqaalaha dhanki shaqaalaha shaqada oo kale way fara badan yihiin marka de horta waxay ila muuqataa inaan dhalinyaradu ila imika aanay helin cid xagta iyo cid nidaamka u sameysa wax badan dhalinyarada Soomaaliland way soo kordhin lahaayeen run ahaantii qoymka waxbarashada oo kale waxbarashada imika de iskuul farsamo gacmeed ma lihin inagu waxa ugu badan ee ajaanibka inoogu yimaadaan oo farsamada gacanta dugsigeena farsamada gacanta hadda tagto iskuul ba moodi meesid waxay ahayd inuu dugsigeena farsamada gacanta inuu ka weynaado waxa jaamacada Hargeysa ku yaala oo dhan in la in dugsiga farsamada gacanta laga dhigo oo farsamada gacanta xoog la saaro inay da inooga soo baxaan iskuulada sekondariyada inay arday inooga soo baxdeen jaamacada inooga soo baxaan waxa inaga inooga fiican inay inooga soo baxaan farsamo gacmeed marka dhalinyarada iyo kale marka aan ku leeyahay dawladda iyo kale ka gaabisay waxa way dugsiga farsamada gacanta wad arkaysa xubaba lama gelinin ba marka hadii farsamada gacanta aynu isku xoojin lahayn siyaasad cadna aynu ka yeelan lahayn nagu ka mucaarid ahaan di ilaahayna soo gaarsiiyo aniga shakhsiyan ilaahay soo gaarsiiyo waqti aan bulshada hor imaado waxaan ka shaqeyn doonaa farsamada gacanta iyo sidii muwaadinku xuquuqdiisa u heli lahaa ajaanibkuna uu xaq u ku leeyahay ee dalku looga qaadi lahaa dhaqaale uu soo gelin lahaa maanta nin ajaanib aad arkaysaa ayuu isagu hadduu doono gurigiisa dhisanaya gaarigiisa isagu isku wada dunida lama arag wadanka mar walba xuquuq yeesha marka hadee xaqii baa inaga maqan dhanka ajaanibkana horta kaar baynu samaysanay kaar aqoonsi baynu samaysanay inuu kaarkayga aqoonsiga imiku waa kan kaarka aqoonsiga baynu samaysanay waa ka kaarkayga aqoonsiga haddaan dalka soo gelayo haddaan ka baxayo waa in kale weydiya ciidamadeena imika laanta socdaalku dadaalkooga way wadaan laakiin waa ciidanka aan lacag dhaqaale la gelinin ciidankii inaga mudnaa inaan dhaqaale gelinna kuwaasi ahaayeen waayo wax walba kuwaasi inaga xidhan yihiin maanta dalka waxa soo gelaya ajaanibku laba u qaybsama midna waa mid wax ku soo kordhinayo ganacsi iyo nidaam u socdo dhaqaale sita midna waa mid aan waxba sidan sharcina sidan ajaanibku inuu sharci soo wada mara weeyaan dad dunida meel walba tagto kaarkaas ma la isweydiiya waxaan bulshada reer Soomaaliland u soo jeedin lahaa inay kaarkooga aqoonsiga mar walba sitaan aqoonsigoogana ay qiimeeyaan way dunida kaasuma meel lagu gaaraa maanta kaa wax qiimeynaya waa shirkadaha unbaa ku weydiinaya markaad lacag meel ka qaadanayso iyo markaad hay'ad shaqo tagayso iyo markaad waraaqo meel ku xareysay markaad CV xareysanayso ma lagu weydiinaya in wada walba la isku weydiiyo la ilaahdo kaarkaaga aqoonsigu mee laanta socdaalkan inaan xoojino oo aan dhaqaale gelinayna la feenayo in waxaad xustay nuurow caqabado kala duwan oo ku gadaaman ee gobolka Murudi Jeex iyo sidoo kale dhalinyarada reer Soomaaliland inagu ka faa'iideysanay barnaamijkani ee fariinta guud ee dirayso ee lagaga bixi karo ee caqabadahaasi kala duwan maxay tahay waxa weeye walaalood mahadsan tahay fariinta guud ee aan halkan maanta ka diray waxa weeyaan dhammaan Soomaaliland war Soomaaliland maanta de horta waxaynu ku jirnaa xaalada kala duwan xaalada dagaalka soolba kamida waxaan leeyahay bulshada inta aynu xaalada dagaalka sool ka baxayno bulshadu iyadu hadhabar adeegto oo maanta bulshadu hadii ay isku duubnaato isku duubnida muhiim horta gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland min laascaanood ilaa iyo la wiicado dadku waa walaalo Soomaaliland min walaalo kuna aniga ka sool jooga iyo ka la wiicado jooga Soomaaliland bay igula walaalayihiin ka Hargeysa ila jooga way ila siman yihiin
marka bulshadu inay isku duubnideeda iyadu ay ilaaliso oo ayadu isku duubnaato oo ay nabadgelyadeeda ilaashato sida ay awalba u ilaashan jirtay bulshada Soomaaliland inay nabadgelyadeeda ay ilaashato wixii khalaaqal iyo kala qaybin bulshada ku keenayna ay iska ilaaliso cid kasto kala qaybinaysana ay bulshadu iska qabato oo ay Soomaaliland maanta waxa baahan tahay wax isku soo dhaweeyay wax kala fogaayo ma baahnin marka hadayna mucaarad iyo muhaafid halka iska dhigno waxaan u baahanahay inaynu isku soo dhawaano bulshadana isku soo dhaweyno taa anaguna mucaarad ahaan diyaar baan u nahay waxaan leenahay Soomaaliland ha guuleysato insha Allah way dawday intaasina waxaan ku soo koobinay barnaamijkeena xogsida wadaalaba ka daawatan telefishinka CBA ee xalqadana waxa martay noogu ahaa Nuur Xamud oo ah gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka weyd arrimo kala duwan ayaan ka wareysanay intaanu barnaamijka xiga dawday ku kulmayno dhamaantiin waxaan idinkii tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها